wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa saakay waxa ay ololaha doorashada ee xisbiga kulmi ay kala qayb galeen taageerayaasha xisbigaasi oo ku sugan magaalada Buurama. Warkan waxaa magaalada Buurama inooga soo diray wariyahayaga Jaamacad Dude. Halkani waa fagaaraha khayriyada magaalada Buurama. Waxay maanta kulmisay kumanaan dad ah oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee ka kooban tahay magaalada madaxda gobolka Awdal ee Buurama. Waxay ahayd maalin u reebanayd xisbiga xaakimka talada dalka ee kulmiye umaanintiisii koowaad ololaha doorashooyinka ka bilaabay guud ahaanba Soomaaliland, iyadoo dadweynaha goobtan yimid mid walba si iskii ah uu galbinayay musharaxa uu wato. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka ee kulmiye wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland, maamulka gobolka ka degmada, iyo mas-uuliyiinta xisbiga xaakimka kulmiye. Haddala kala duwan oo haddaba laga soo jeediyey goobtaasi waxaa halkaa ka hadlay maamulka gobolka, maamulka xisbiga kulmiye, iyo ka degmada Buurama. Kulmiye maanta waxa uu ka tagay ma jirto mas-uuliyaddii siyaasad kula wareegteen sadde labada xisbi qaran ee kale mas-uul baad ka tihiin, ummaddoo dhan baad mas-uul ka tihiin. Waxaan rajaynayaa hadduu la ilaahdo inaynu hadda waad arkaysaan dee siday baasha u taalle wax badan oo sii tilmaama ma yaalla halkan. Idinla tartamaysay maanta waa guusgoysan. Waxaan leeyahay taageerayaasha xildhibaanada xisbiga kulmiye, guuleysta baan leeyahay, guuleysta. Runtii maanta hadal ma badinayo, maanta waan idiin mahadnaqayaa maadaama ay raadku kulushahay, aad soo xilqaanteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa taageeradiina u muujiseen, eed ugu muujiseen xisbiga kulmiye, eed ugu muujiseen xildhibaanada ka sharaxan xisbiga kulmiye. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idiinka mahadnaqaynaa sidaad u soo galbiseen, waan idku mahadsantihiin. Guul badan noo rajaynayaa maalinta 17-da ilaa waaxidka weyne yiraahdo sidaad ugu yeelisaan fartana ugu yeelaya. Waxaan idin leenahay kadaf kadab u rooro kulmiyo u kaalay, kabaha soo gasho oo kulmiyo u kaalay, kab waliba joog oo kulmiyo u kaalay. Taageerayaasha isu keenay quruxda intaleeg aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waxaad tihiin xisbigii qaranka, xisbigii dowladnimada aad tihiin. Guul baad muujiseen, alxamdulilah, aad baad u mahadsantihiin. Maalin bay idiin hadhay maalintii guusha idin hadhay, aad xildhibaanadii unba u dalbinayseen. Maalinta odayntana waa inaad bartaa kuogaataan xildhibaanada taraftameed. Waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo hadal qiimo leh u jeediyey kumanaankii kun ee iskugu yimiday goobtani. Aan u mahadnaqayno xildhibaanada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee maanta sawiradoodii iyo boorarkoodii iyo calaamadihii loogu codayn lahaa baakanku ku soo bandhigay, iyo awooddii iyo taageeradii xuduuddii ay ku lahaayeen bulshada soo dooranaysa. Runtii waxay muujiyeen awooddii ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda iyo taageerada iyo kalgacalka. Marka mahadnaq badan baan idin jeedinaynaa maalinta 17-ka May ee ah maalinta codka lagu hubsanayo nin walba xildhibaanka uu maanta u soo baxay ee uu taageeray. Waxaa looga baahan yahay inay maalintaana ku hubsadaan codka. Gabagabadii waxaa munaasabaddan soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga xaakimka talada dalka ee kulmiye ahna wasiirka ganacsiga Maxamuud Saajin. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee taageerayaasha murashaxiinta u ah ee u adkaystay cadceed ilaa xalay soo jeeday ee maanta cadceed taagan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa murashaxiintana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku moogtahay awguriya idin leehay in dadkiinni aw sidaa idiin daba joogsado. Aad iyo aad baan awguriya idin leehay. Waxaana filayaa oo rajaynayaa inaan ka baryaa maalinta foodku u dhacayo ee bishu ay 17-ka tahay sidaa cadceed aad ugu adkaysanaysiin si kasii daran ugu adkaysta.